guddiga doorashooyinka dalka etoobiya ayaa ku dhawaaqay in labada dawlad deegaan ee soomaalida iyo hareeriyiinta aanay ka dhici doonin doorashooyinka guud ee bishan i juun la filayay inay ka qabsoomaan dalkaasi etoobiya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana arrinta ku sababeeyey inay jiraan khaladaad dhinaca kaadharka codbixinta oo ka dhacay labadaasi dowlad deegaan waxaana ay sheegeen in laba bilood kadib iyaga si gaaro looga qaban doono doorashooyinka guud inta ka horeysna guddiga doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen inay sixi doonaan waxyaabaha qalaadaadka ah ee ku jira codbixinta ka dhacaysa labadaasi deegaan dowlad degaanka soomaalida ayaa markii hore qorsho u ahaa in goobo kooban dib loo dhigo doorashadooda balse hadda waxaa muuqatay in gebi ahaanba guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee etoobiya ay laaleen in wax doorashaa laga qabto deegaanka soomaalida dhinaca xukuumadda dowlad degaanka soomaalida ayaan iyadu weli ka hadlin go-aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee dalka itoobiya ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir হালসান এবার